صلاه واجب جماعين كوغدا تابانا في عنا جماعات كحاضرته ان ادك برينا واجب واد حوكسته امضوا اني فايت صوصار طديرات اني صوصار ترى واخ لو باهين هدي اينو دانا امضوا دمي هورديدو ورديغا ها قادته هورديدو هي انت وغيره لو نولان كرو مركا سو قبطو فريسو او ددكو مركا يو علمي يان دختر لبران او يان فلك لبران او يان حساب لبران او يان هندسه لبران او يان كيمستري لبران او يان فيزيكس لبران waxa soo dhami waa adduunka faaniga ay ku tacalluqaan haye natiijadu maxay noqonaysaa waxa soo baxaysa ummad dhamaanteed faqara dhamaanteed jahil ka nolosha adduunka ay u maamusho dhamaanteed buqta oo wax daweeyaan loo haynin yaani waa dadka ku dul nool parasites ba soo baxaya dad bashariyada kale ku dul nool waxa loo baahanyahay wuxuu weeyaan wa'id lahum mastata'tu min quwwati wa min ribat al-khayl turhibuna biha adu wallahi wa aduwakum balay wa kayfa tu'ud hada jahil ya baqayn wada hayo kayfa tu'ud hada jahil ya faqri ku wada hayo saashay shweydiin tele wax weeyaan marka nooca hadii loo noolaado xanuunka faafayo cidda weysa loo heli maayo jahliga faafayo cid nolosha horumarisa loo heli maayo nolosha dhanba aasmaysa muslimiintii hore waxay caanka ku ahaayeen ee dadkani jidda qaldan u fahmay waa hal mas'ale bal mas'alada uu dhigtaaga waxay ahaayeen wax soo saar dadka ugu badan waxay kaloo ahaayeen istihlaak dadka ugu yar labada mas'ale ma isla fahmi karaysa shaqo la qabto dad shaqeeyo aan aqoonin caajiska ee wax soo saara laakiin marka ay noqoto ku raaxaysigeeda waxay ahaayeen dadka ugu yar isagoo millionaire ah ayaa haduu hilib yar shiilan cunayso oran jiray arma kan kii aakhir ku weydaariya idan ma yahay wax la'aan ee waxa iyadoo gacantooda ku jirtaan ay qiimo badan u sameeyeen innaga laba mushkila meesha taala dad badiyiri aakhiran ku soconna adduunkaba uma baahnin dabeetana uu gaal ku hoos noolaaday iyo in aakhiraba ilowday oo tiri adduunyan raadacaynayna dabeetana adduunkan iska burbursanayna meelaha dulduul oo kolba siyaasad tag iyo daar yar cagaaran iyo inta noloshaba inta moodo aakhiray ilowday laakiin labadaba cagsigooda ay ahaayeen saxaabadi nabiga kaleey salaatu wasalaam waxa ahaayeen wax soo saar marka la tago dadka ugu juhdiga badan ee muntajiina markay noqoto conceptionna waxa ahaayeen dadka ugu yar juhdiga xaqiiqigiina waa ka culimada xadiis rag kamida oo waaweyn oo salafkiyaba waxay odhan jireen nin kamidaba wuxuu yidhi ardadiisii isagoo la dardaarmaya waryaadheen anigu walaalahay baan ku kornoolo wax la cunaa buu yidhi idinka waxaan idinkula talinaya inay xoogsataan buu leeyay intaa yartiina xoolo dhaqda waa nin muxadisiinta waaweyn ee la yaqaana kamida muxadisiintu waxay caayi jireen ninka dowladda lacag ka qaata amase xadiiska ku xoogsada muxadisiinta qaar baa jiray aan lacag ba haysanin dadana waxay odhan jireen idiin sheegmay ina xadiidka idinka waxna siiya mooyaane marka lacaga la siiya ayay ina xadiidka sheegi jireen marka ahlulxadiidki markay ka warramayaan raggay maagaan bay ku jiraan oo yidhahdaan xadiidkoodii bay ku xoogsadeen idan waxay nici jireen xataa inay diintu wadiifo ka noqoto walaa professor baanahay walaa ustaad baanahay walaa waxa ka baanahay malihima banaana laakiin waxa aan tilmaamaya iyaga aragtidooda waxay ahayd in wixiisana xoogsado cidina aanay umana sheegan marka laa dowlad walaa shicib walaa qofna aanu umana sheegan isagoo gacantiisa wixiisa ku haysta inuu isagu wax sheega hadana isagoo inuu dadka umana sheegto cilmigiisa waa akhiray ajar ku helo muminka xaqa ahay markaa waxa weeyaan waa adduunka ka intaajkiisa iyo wax soo saarkiisa uu ugu sarreeyo istihlaagiisa iyo qooqiisuna uu ugu yar yahay oo haddaasee la odhanaya xoolaha badana la shaqaynaya islaamkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisu ku horumarinaya masaajidaynu maanta raadcaynayna waxaynoo dhisaynu laanay waayo waxaynu soo saarayba waynu cun ama muntajiin baynan ahayn ama mustahlikiin baynu nahay labadubana waa waxaan fiicnay muntaj noqo mustahlikina ha noqonin wax soo saar waxaan ahay si aad nolosha u barbaariso u horumariso westernkaynu maanta joogna carruurteenna islaamic school baynu u laanay maxaynu ugu weynay ama waxbayna soo saarin oo caydhaynugu filaatay ama wixii aynu soo saarraynu liqnayo waa la boobna labada goorba waa khasaaraynu taaganay marka waxaynu u baahannay marka noloshu say u horumarto faa'idkan baa loo baahan yahay maxaan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu madiine yimi ee masaajidka dhisay saxaabadiisii wuxuu tusay inay suuqa galaan oo meelaha xoogsadaan suuqu nabigu u diray ayaa lahaa yuhuud baa lahaa yuhuuddaa la booba nolosha la xoogsada lalaa meeshuu lahaa cabdiraxmaan ibnu cabdulluuna cala suuq waa suuqul yahuud suuqa banu qaynuqaac baa la geeyay meel kale lama geynin waxaan rabaa marka dariska macnihiisu wuxuu ku kooban yahay ciwaankii lay dhibay wuxuu ahaa calaaqati dunya bilaakhira adduunku aakhira xidhiidku laleeyay waa maxay xidhiidku laleeyay waxa weeyaan xiska qofka muslimka ee dhabta ah adduunku waa dariiqii aakhira loo marayay hadday cibaado tahay noloshoo dhan buu cibaado u arkaa xoogsiga xalaasha ay cibaadadu ka mid yihi marka dambe ilaahay dartii loo bixiyana cibaadadu ka mid yihi kafaafka aad noloshaada aad ugu dabari kartaa cibaadaday ka mid tahay baryadoo aad iska dayso aad sooshiyaal wax weydiisana cibaadaday ka mid tahay inaad isku filaataa cibaadaday ka mid tahay qofka muslimkii inuu noqdo moodhal lagu daydo cibaadaday ka mid tahay qudwa xasana inaad noqotaa cibaadaday ka mid tahay in marka tusaale lasoo qaadanayo aad adigu noqoto qofka moodhalka xumaha loo qaatay caydha ku noolay diin yariday ka mid tahay bal eh dadkii aan rabay inaynu moodhal u noqonno hadday iyagii adiga ku yasaan waa diin yari haddaynu inagu noqonno dadkiiba dadka diinta ku hortaagan idan waxaan rabaa inaynu u fahmno wax weeyaan adduunka ha jeclaanin gacantaada ha galo laakiin
يو قلبك قلي أدونكنا هالنقطة طريق آخر لغو قارو والله أعلم بالله توفيق والسلام عليكم.